شيخ علاج كهدر التوبة شيخ عبد الله عمر عبده دولة أيامانت الصحافة دي سوقي يري حرنت علاج دار التوبة يسقون شركة سجلات كسوق بيقظ بدور وقصي شقد علاجك وحاجه رنتي والصحافة ذات كسوج يذن يا علي محمد جوري ما ملك حجين كعلاجك والصحافة ذات كسوق بعيا حرنت علاجك دار التوبة شيخ إن حفظه الله عبد الله عمر عبد الدولة هل كان لو حكسوج يذن يعني جوا ما ملها حرنت علاجك علي محمد جوري وحن قد قلنا نحلك والصحافة ذات ك يعني جوا عبد الله عمر عبد الدولة ما ملها علاجك دار التوبة waxaan maanta ay taariikhdu ay tahay 17 bisha lixaad 2020 ka waxa halkan baaq uga diraya ummada Soomaaliyeed fariin ku socoto dhamaan ummada Soomaaliyeed ku dhaqan gudaha iyo dibadda sidoo kale waxaan ay fariin ku socoto dhamaan ilaajada ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka waa muhiim in ay ilaajadu ay u naxariistaan dadka la daala dhacayo xanuunada ruuxiga sida jinka sicirka isha iyo wixii lamid ah waa in aysan ku tagreefalin aynan muhiim tahay in ay u naxariistaan ummada Soomaaliyeed inkastoo naxariisto in badan lagu sheegay diinteena suuban ayna tahay in ay ku shaqeeyaan diinteena suuban ee aan lagu la dhaqmin go'aamada xiqdiga iyo xaasnimada ah waa in ay ula dhaqmaan sida ay qabto diinteena iyo sunnada nabiga salaatullaahi wa salaamu calayhi waa in ay aan la dulmin dadka islaamka kuwaas oo isugu jira mid wax haysto iyo mid aan wax haysan waa in loo naxariistaa looguna adeegaa sida ay qabto diinteena suuban sidoo kalena waxa aan rabnaa in aan halkan aan uga faa'iideysano baaq yar aan u dirno kuwa sida qaldan u isticmaalo muuqaaladeena dadka adeegsado maqalada ee xarun muuqaalada xarunta cilaajka daarutoob ee aan ogolaansho ka haysan maamulka sare ee xarunta cilaajka waxa ayaan darra ah in aad suugeyn ahaan aad ugu adeegsato codad iyo muuqaalo aadan lahayn waxa ayaan darra ah waa tuuganimo waxa ayna kugu tahay sumcad xumo in lagu codsataan in aad tuuganimo aad u isticmaali lahayn iska day walaalayaal waa istaqaanaa annaguna waan idin naqaanaa kaas ka soo waantooba kana soo laabta wadada qaldan ee aad marteen in aad soo hanuuntaana waa muhiim hanuunkana alla ayaa haye waan idin duceynaynaa sidoo kale waxa halkan codsi uga jeedinaya dhammaan saxaafadleyda ka howlgasho magaalada Muqdisho in aysan suuqeyn ugu sameyn muuqaalo ay leedahay xarunta cilaajka daaru tooba ee cilaajleyda kale taas ayaan fariinaa dhinaca kale shiiq cilaajka daaru tooba shiiq Cabdullaahi Cumar Cabdihi Dowle ayaa ayiday war saxaafadeedkaasi isla markaana bulshada la wadaagay jadwalka shaqo ee habeenkii iyo maalinkii isagoona ku digay dadka qaadanaya muqaalkiisa warkii la akhriyay waxa ka mid ahaa in rag ma aragtay cilaajo u furan ama ma aragtay cilaajo ka shaqeynaya in muqaalo iyo ma aragtay codad ay leedahay in xarunta cilaajka daru tooba ay xaqiiqatan ku shaqeysanayaan isna ummada muslimiinta ah ee lagu khaldaya xaqiiqatan waxaan aro karaa dadka waxyaabaha sameeyay waa dad diin oo nisba sheeganayo waa dad waaweyn ilaaha weyn aan sumcad xumo ay ku tahay sharaf xumo ay ku tahay aan waxaan rajaynayaa insha Allah taala dhamaan walaalaha muslimiinta iyo kuwa cilaajada ka shaqeynaya maareeyta wadaadada iyo culimada intaba in maareeyta ay warbixintaan iyo maareeyta wacyigelintaan iyo dardaarankan inay wada qaataan baan rajaynayaa insha Allah taala dardaarankiiga ee ugu xoogga badan ama fariintan adkeynay waxay tahay in qof wuxuu san isaga ahayn inuu isku xayisiyo ama sawu wuxuu san isaga lahayn inuu isku xayisiinin waa waxyaabaha sumcad xuma ah sharaf xuma ah oo ayan darra ah dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan rajaynayaa insha Allah taala in ay dadka ay fariimaha ay ku socdaan kulbaaniyan waan garanayaa ayagana way garanayaan waxaan leeyahay insha Allah taala arinta ayadaha laga waantoobo waxaan rajaynayaa fariintan iyo maareeytaay dardaanankan inaad qaadan doontaan runtii ay ka waantu doontaan waxaan rajaynayaa insha Allah taala maadaama labaad xaqiiqatan shaqadii aad bay u baatay dadkii way xanuunsanayaan waxaan ilaahay ku baryay subxaana wa taala muslimiinta la daala dhacay xanuunada ruuxiga hadayna waqto sicir hadayna waqto jin hadayna waqto ilintaba iyo xanuunadkii uu heliyaba inuu ilaahay subxaana wa taala ay noo shaafiyo dad maaraytay kun qofood kor u dhaafay halkaas ugu timaada qof walbana uu xanuunsan yahay wuxuu danaynayaa inuu qaabilaad helo uu yiraahdo waan xanuunsanahay xanuunkiisa u sheegto kadibna daaweyn iyo talo la siiyo kunkiina hal maalin laba maalin saddex maalin kama gaarno
ان جدول كي شغال النظام كانوا حنو بدلنا ان شاء الله تعالى مالك هنا قران صار ان هبينكي نسكه دنبه اما غيبته دنبه لح ساعه هبينه و هي كدنبه الى فجر كدلعنا ان شاء الله تعالى وحنو بدلنا قابلات ان تضبده هبينه ماهن وهبينك سبت يا سوق ليا هبينك احد هبينك سنيتي هبينك ثلاثه كوما جرتو هبينك اربعه هبينك خميس هبينك جمعه كوما جرتو سدحده هبينك كوما جرتو waxaan ugu talagalnay awl hor dadkeena ku kala yareyno ee insha Allah ta'ala muslimiinta dhamaan waxaan ogeysiinaya jacaylayd aniga la kulankayga misna inay ma aragtay talo ay helaan ama talo bixin la siiyo waxaan la insha Allah ta'ala afarta habeen baan ugu talagalnay walaalaha muslimiinta inay ka faa'iideystaan hada billa tawfiq dhawaanayay hayd markii la kala qaaday hoolalka rag iyo dumar ka lagu quraan saaro ayadoo shiiqu maanta ku hormaray shaqada quraan saarka xarunta sida gaarka ah loogu talagalay raga halka dumarka loo sii bilaariyo xarunta dhexe oo shiiqu ku qaabilay bulshada safiic ismaan abdullah shabeel tv